دلك كينيا وحا كدلتي دود عروس هذا الوجيدي حدبان صوماليا أو كتسن بارلمان كينيا كاسي أو شيقيا إن أي تهي رأيهان إن ماشا لغا سعرو مدحلات كعددن لبادي حلي كوئك مدحوينها ودك كينيا وحل كهيو حدبان كان أو كتسن حزبقة UDA تلاذا ودن كهيا أي هذا الكيسة وحا الله فصرتيني تهي تلابل لدون أيو إن مدحلات كا labada xili ah ee madaxweynaha meesha laga saaro iyadoo iminkana uu talada hayo madaxweynaha dalka kenya william ruto oo kasoo jeeda xisbiga uda inkastoo xisbigu ay aritaas iska fogeeyeen oo ay heegeen in siyaasad ahaan aanay matalayn hadalka xildhibaanka haddana arintan waxay dhalisay dood weyn oo saacadihii lasoo dhaafay warbahintawadankabarahaulaa iyohacabadaataint ka gudubtaywaamiagaarta a

سيدا ودك كينيا لوغا عركة بل عبد الله ينوغا ورن أرد ودك كينيا آد ايا لوغا هاد الله يا دادك بديو يكسو هر جيستين مركاد اي تيد وحاد عركة يسا أغلب يدين يكسو هر جيستين وإلا يهين أرنتاني لوما باهنا حتى تاغير ياشا مدح وينا وليا مروتو قار كم كو وعد عدا رنتي ايا أرنتاني كسو هر جيستي وحينا كنتي إن حزبيجي لفتيسي ومارتاي أوشاقة إن أرنتاني آني أهين فكر كيسا أو أي تهي فكر xildhibaan ee ka mid ah xildhibaanada xisbiga u d a laakiin xildhibaanka siduu u hadlaya wuxuu ka dhigayy arrin asaga keliya aan joogin ee ah arrin tala ay wadaan xildhibaano fara badan oo ka tirsan xisbiga u d a marka xitaa xadkii ayay ka gudubtay mawlidow oo dalka uganda hogaamiyaha mucaaradka ayaa arrintani ka hadlay oo waxauu leeyahay annagay tancocolona qabsatay madaxweyne museviny markiisii hore يا عيار هن إيش هكذا كوبلا بن يسي أو قف فكر وسوجي ذي بركة وحلاقة يا بها تندت كينان كنا وأركان فكر وسوجي ذي هل حل دبان أم هل سياسي لكن أرنتني هل حل دبان هل سياسي كوين تاي كينان كهفو جدنا هفو جدنا ذي نولي هاي معايا المسبني وعلي هاي حلجي أيو ماش كصاري دعو جاي مركي دمنا دعو ماش كسارى مركو علي هاي أرنتني كدكتون هذا أرنتنا مركو أرنت سداس وين أو هاتن بوين دلسي

أو حب دور جران جرا كسك <متوسط> كسك أي صرت أنت أردت على الهرجلين كو وحب هني هاي سدح مالات <متوسط> مال حل دبان نظا أنا يموشين هان وجود ترى كده واي بقول إلا باتن حل ترى ده سو هلا أو برلمان كل جاية هدنا وحب هني هاي لب مالات سدح مالات لب سو أمرا وبرلمان كأمرا مرك هاتن حزبية ده حال كسيدو يهاي مد جرو إسبهيسي أم حزب هايستا tiradaas laba boqol iyo soddon i gogo xildhibaan oo arintaasi ansixisa ma jiro laakiin dalka kinya mararka qaar siyaasadda way gurguurtaa waxaana laga yaabaa in haddii awood la geliya in la keena inkastoo adag tahay oo taariikhda dalka kinya tobankii sane ee lasoo dhaafay laba jeeroo keliya ayaa baarlamaanka saddex meelood laba meel ay arrinku ansixiyean haddii taas uu ka gudbo marka jaraanjar saddexaadaa jirta oo ah in afti dadweyne loo gudbe haddii afti dadweyne loo gudbiyae wuxuu u baahan yahay marka aqlabiyaduu u baahan yahay inta codaysay aqlabiyad inuu mara marka jaraanjaradaas ayaa ka sokeeya jaraanjaradaasna dabcan aad ay u adeg yihiin haddii uu xisbiga taladahayo u danyeeshana waxaan is leeyahay waa arrin dhagaal weyna ka sokeeya cidda heli doontana lama saadaalin karo يعني هذا كان كسو يري يعني بوبي واين وهو جميع معارضة ذلك يوغاندا طبعا وحكوا ذا ملحوين مسفين مسفين يبقى كون سجاب بقول سديتين لحذيب وحكم كقبتي إلا يهدن وهايا يعني وحد جرتي ترتك الدور شدة مركو السعودي إن, إن أجن هاي وربهن تكان هي يدتك السياسة كفى الله ضب هذا الهيان إن لجو حمني أما يعني لجو إيه ذيني ملحوين ويليام روتو هدو حكم كقبصه إني يعني أدرت هسير لوجو قاعدة حتى هدو مدحيلة كيسر مايستو يستو maxaa arintan isku soo beegay midee kaleta arintan sidee looga hadal hayaa xagga warbaahinta xitaa quddeeda horta arrintani waxaa muhiim ka dhiga dhowr qodob ko kinya sagaashan iyo labadii um bay ka soo baxday hannaanka halka xisbi ah oo xilligii xorriyaddii kinya waxay qabtay hanaan xisbiyo badan ah laakiin madaxweynihii ugu horreeyey sida dastuurka ayuu beddelay ilaa uu wadankii ka dhigay hal xisbi marku dhintayna madaxweynihii kaloo xigay hal xisbi unbuu ku waday waxay qaadatay muddo dheer oo mudaharaadye iyo rabshado fara badan ah in laga baxay hannaankii halka xisbi marka tani cabsidaas hore iyo taariikhdaas ayaa keenaysa inay kenyaanka aad ugu walwalaan waxaa kaloo jirta mawlidow in waddankani doorasho uu kasoo baxay aad loogu kala qaybsanaa kalabaroo bar la dhihi kara marka taageereyaashii dhanka kale rayla odinga oo dabcan

marka arrimahaasoo fara badan oo isku gadaaman ayaa arintani ka dhigaya arin culus ooadana arin weynna ma aha oo dalalka diriska ah ugandaay ka jirtaa waxay ka jirtaa randa oomaarata barigaaria kujirt uamacabariga arica wadamo fara badan ay ka jirtaa afrikadhan way ka jirtaa marka kinyawadamada farakutiriska ee afrika ee arintaas mudaxileedka madaxweynaha xadida y ku jirtay marka haatan dadkii cabsi iyo waxyaabo noocaasah ayaa soo galaya waxayna leeyihiin dadka waxayna dhindheye qaarkood waxaa waaya xisbigani wuxuu ugu tala galay inuu ku tijaabiya bal haddii arrintani ay miiska soo saaraan sidee loogu falcelin karaa marka si ay isugu noqdaan ooy arrintii istraatiijiyaddii wax ugu beddelaan sidii loo waajihi lahaa marka kolley waa arrin saamayn weyn leh dhowrka maalmood iyo dhowrka toddobaada soo socotana bdulahi kenya waaan ognahay inay tahay wadan demuqradiyd kdammudoyudaeinkastoo doorasho kastoo ay dhacdo in laisu qabsado dooraooynmadaniaoo muramaaain markaad fiiriso siyaasada madaene william da ita siyaad furfuran xita madaenhi iaga kahoreyey oo ilkaka bedlay oo aad aad ay isu nabcayeen mudooyinudasagoomadaku-igeen وكان هذا سياسة كل حشرة أمك عاب إرجع جارك وده هذا لذا إثيوبيا مركا سولما أوران كر مركا قاركود تاني واحد قريب كتها إين أصلا لفت جيسة لقوم تحابي أو لقوس معدله أو لقدر جنين كوس على إنه ندم هل حزبية وده كثير قريب الأوران تهرت ويليام روتو والسياسة كدو السياسيين تهرت ذلك كينيا وأنن أو مارت دلال بدن أو روتي هرسوكا أو شقاب بدن قبته أو

arrimahaas iyo hadalkaana iskusoo beegmay marka waxay leeyihiin ninkii amuba u muqdaaba nin oo xugun jecal oo ay adag tahay hadhow inlaga in laga bixiya inkastoo markastaba ay adag tahay in doorasho loogu badiya qaabka siyaasadiisa iyo siduu u dhaqmaayo markii la eega marka ayadoo tii jirta iyo dadaalkiisii iyo shacbiyaddiisii ayaa haddana waxaa la leeyahay marka haddii uu kusookusii darsada tan hadduu damca uu maagay inuu sameeyo

in laga hadla nolosha dadka caadiga ah halka laga hadli lahaa ee uhuru iyo rayla oo dad waalidiintooda ay wax soo noqdeen ah asagana uu iska dhigaya nin aabihii u danyar ahaa oo dadkaa danyarta is xijinaya lakiin haatan arrintii maba laga hadlayaba william ruto wuxuu maaragtay ku guulaystay in arimihii marka hore laga sugayey oo noloshii inuu hoos u dhiga iowaxyaabihii hadda miiska maba saarnaba dadka waxay ka hadlayaan maaragta arintan o colo hadda soo baxday shaqo joojinta ka socota kq ama shirkadda diyaaradaha ee dalka kinya arrimo fara badan oo kala maaragta ayuu ka hadlayaa marka waxay aad iy aad ugu guulaysteen oo ay aad ugu xeldheer yihiin inay xakameeyaan ama ay maammulaan iyaga waxa ay dadweynaha ka hadlayaan marka dadweynihiina marba meelay u jeediyaan marka dadweynihii waxa hatan ay kasii jeedaan marka inay ka hadlaan noloshooda caadiga ahaa oo waxyaabihii boqolka maalmood markuu xilka hayo uu bedeli lahaa nolosh in hoos loo dhiga shidaalkii saru ukacay noloshii kale saray ukacday laakiin dadweynihii meelaha fadhi kudirieryada haddaa tegtid arrimahaas hadda lagama hadlaayo arrimaha kale ee haatan dowladda ay ka hadlaysa iyo waxa taaganaa laga hadlaya marka waxaa la dhihi karaa wahay ku guulaysteen inay ayaga hagaan وحيد يدوينها كهر الأيام. إلى أنت ليقى إيه وذكرنا. هذا سؤال كلامك مودي. هذه يا أد. عبد الله شيخ عبد الرزاق. أسمها فرينتة. معتك دراساتك. هون جاتوا ريسيرش سنتر. وقتك توس إنه جو الرميء أيها عبد الله. أد يعبدوا مع سنتاه.